bulshadu markii ay dhageysatay doodii xildhibaanada ee kala fadhigii xildhibaanaad waxaanu ku soo ururinay arrimaha hoos ku qoran. Kow, wixii arrimaha bulshada ah ee wax laga qabanayo. Labo, iyo talabixin guddigu soo jeedinayso. Arrimaha u baahan wax ka qabashada waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo deegaanka. Biyaha, waxaa jira roobab badan oo da'a una baahan in laga faa'iidaysto biyaha galaya badda maalin walba si aynaan uga caban biyo la'aan marka roobabku nagu yaraadaan. Waa qodob. Waxbarashadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, mid gaara iyo mid dowladeed, una baahan in la isbarbar dhigo oo aad moodaato waxbarashada gaarku inay ka tayo wanaagsan tahay ta dowladda, una baahan in la isbarbar dhigo lana qiimeeyo. Caafimaadka, caafimaadku isaguna wuxuu qaybsamaa laba qaybood, mid gaara iyo mid dowladeed, una baahan isaguna in la qiimeeyo adeega iyo tayada caafimaad ee dalka, ama mid gaara ha noqdo ama mid guudba ha noqdo. Deegaanka, deegaanka dhibta ugu badan ee ka jirta waa deegaanka, waa dhulka, waxayna ka taagan tahay deegaanka. Dhaqaaleheennuna wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool, maadaama markaa xoolihii noolaa aan loo hayn deegaan ay daaqaan, waxaa loo baahan yahay in deegaanka hoos loo eego oo wax laga qabto, oo go'aan adag oo dowladeed wax laga qabto. Talabixin guddigu arrimaha bulshadu waxay ku talabixinaysaa arrimahan hoos ku qoran. Goluhu waxa uu wareystaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee jooga caasimadda oo qura, loona baahan yahay in la tago gobollada dalka si looga war helo xaaladooda. Qodobka labaad, duufaantii ka dhacday dhowaan gobollada dalka qaarkood, duufaantaasi waxay burburisay adeegyadii arrimaha bulshada sida caafimaadka, iskuullada, biyaha iyo deegaanada. Sidaa daraaddeed, guddiga arrimaha bulshadu waxay ku tala bixinaysaa ama tala ku soo jeedinaysaa inay soo kormeeraan gobolladii duufaantu ka dhacday si loo ogaado wixii loo qabtay iyo wixii ka dhiman. Goluhuna ay u horkeenaan warbixin dhab ah oo dhammaystiran. Allah mahadlin.